waxaa maanta magaalada dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka galmudug ka dhacday doorashada kursi ka banaanay baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo hor uga geeriyooday Allaha u naxariistay xildhibaan Bootan Ciise Caalin kursigan ayaa waxaa u tartamayay saddex musharax oo kala ah Cabdulle Faarax Arroole Maxamed Cilmi Faarax Midaye iyo Cabdullaahi Faarax Weheliye dumiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka galmudug iyo madaxa xukuumadda dowlad goboleedka galmudug mudane Dr. Sheikh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ku matalaya goobta madaxweynaha galmudug ugu dambeyntii gudoomiyaha gudiga doorashooyinka madaxa banaan Xaliim Ismaaciil Ibraahim Xaliim Yarey ayaa ku dhawaaqday natiijadii ka soo baxday doorashada sidoo kale waxa halkaas ka hadlay musharaxiintii looga guuleystay kursiga doorashada halkaan ka dhacday oo u dhacday mid muuqaalkeedu cadyahay oo la daawan karo inay ku tartamayeen dad isku meel ka soo jeeda sida ay ku dhammaatay waxaan leeyahay xamdi rabbi caalamiin walaalkeena waxaan leeyahay xilkaas uu qaaday caaliyadii xilkaas yadda ilaahay ku garabgalo guddiga doorashooyinka runtii way dadaaleen marka jawiga iyo meesha doorashooyinka dhacday iyo madax qaabkay ku dhaceen waxaa qayb weyn ku leh maamulka meesha ka taliya oo runtii si haday noqonay xagga amniga hadday noqonay xagga qabanqaabada dhinac walba waxaan leeyahay ugu lahay tawfiiq waxaan leeyahay fadka codsanaya kulligii walaalaha ila tashtamayay ardada iyo dhammaan bulshada kagelmo amnitaro uguma shaqeeya mas-uuliyaddaas runtii awalba waxaan hore uga shaqeynayay galmudu qayb baan kala shaqeeyay runtii dibdishisintii aan usoo jamaaca iyo galmudu runtii waxaan sii dardargelin doonaa oo ka qayb qaadan doonaa inaan meeshooda kala sii wado dadaalka socday ilaahayna ku guuleeyo waxaan runtii aad ugu mahadnaqayaa in alaabtii intii daawanaysay soomaaliyeeda dunida gacanta ay ka daawanaysay waqtigeeda boqtay waxaan leeyahay kulligii waa mahadsan tihiin runtii wax badan ilmo kuma sida qabiisaa la siiyey gudoomiyaha ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka galmudug iyo madaxa xukuumadda ayaa waxay si wada jir ugu mahad celiyeen ergada iyo xildhibaanada guddiga doorashooyinka madaxa bannaan sida wanaagsan ay doorashada u qabteen ee uu ka baxay walaalkeen Bootan Ciise Caalin in la buuxiyo aad iyo aad baan usoo dhaweynayna xildhibaanka ku guuleystay Cabdullaahi Faarax Weheliye waana maqalyaa waana maqalyaynaa la
sida ay u taliyeeyeen markii uu ku guuleystay xildhibaanimadii talaabada ee muujiyeen muliin macalin xasan star tv dhuusamareeb.